raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneeda dhimata iyaduu ninkeygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi, dadka diinta dadka salaada tukada albaab bay jannada ku leeyihiin la yidhaa baabu salaa, dadka soonka laazima albaab bay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaa, dadka sadaqada bixiya albaab bay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaa, dadka jihaadka u dadaala albaab bay ku leeyihiin baabu ljihaad la yidhaa. Abuubakar baa yidhi, biabi anta wa ummi ya rasuul allah, hooyaday aabbay baan kugu fidayn oo kugu furanaya, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayo looga yeedhay ma jiraa buu yidhi. markaasuu nebigu uhi nacam wa arju an takuuna minhum, haa way jiraan rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhay oo la odhanayo kan ka soo gal kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baa rajay buu rasuulku yidhi abuubakar ow. Abuubakar keliya ka geli maaya sideedda albaab ee waxaa la galaysa gabadha saalixadda, ida almar'atu sallat khamsahaa wasaamat shahrahaa waataacat zawjahaa waxafidat farjahaa, hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waktina tukato, bisha rabadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkeegana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gasaa buu rasuulku yidhi. sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gasaa buu rasuulku yidhi. hadday gabadha laga helo afartaa camal bisha rabadaan oy soonto, shanta wakti oy ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato, iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga helo buu rasuulku yidhi, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay abuubakar daba joogsana la geli doontaa qiyaamaha. waa la weydiiyey nebiga, gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka muminaadka iyo xuralacaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. caaisha weydiisay, wuxuu nebigu yidhi gabadha muminada ayaa xuralacaynta ka fadli badan buu yidhi. waxay tihi maxaan kaga fadli badanay, waaba xuralacayn oo ilaahay baa sameeyo, nuur baa laga sameeye. wuxuu nebigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna, waxay kaga fadli bateen xuralacayntu haweenka muminaadku xuralacaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaadda ay tukanayaan, iyo raggooga ay adeecayaan. fadligiina iyo mansabkiina diinta islaamku meel sarayna dhigtay. nin baa nebiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo horaanba. wuxuu nebigu yidhi hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbahaa buu rasuulku yidhi. dhegayso gabadheeda muslimadday, diinta islaamku hoos buumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday kor. sayidina cabdullaahi ibnu cumar buu nin u yimiday, lacala hada alxadiis waa marfuuc weeyaan, cabdullaahi ibnu cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi yaa ibnu cumar, hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, carafa ayaan geeyey, xaqeegii ma guday mise ma gudin? wuxuu ku yidhi xaqeegii kugu lahaydood guday, iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysa inaad ka siibatay maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. xaq xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimadday, dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baa tahay, muminad baa tahay, waxaad ku danyataa dadkii haweenkii ilaahay adduunyadan u raalliga kaga noqday waddadoodii. mar maryan binta cimraan ku dayo, aasiya binta mazaaxim ku dayo, faatima binta maxamed ku dayo, khadiija binta khuwaylad ku dayo, dadkaasi adduunkan iyo aakhira ku liibaanay, sida waxa uu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, haweenka ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi, afartaasina waa maxay? waa maryan, waa nebi ciise hooyadii, waa aasiya weeyaan, waa aasiya guriga fircoon bay iyay deganayd, halka beytka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa ilaahay ku caabuday aasiya. faadumana waa ina muxamedo tacab iyo rafaad waa u dul qaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay, waa khadiijo oo qofkii ugu horreeyey diinta islaamka soo galay waa khadiija, qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaale ku bixiyay khadiija ahayd. diinta islaamku meel sarayna dhigtay. raabica ayaa la weydiiyo, lagu yidhi raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday, nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. waxay tihi gabar xigmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhallabay tihi. subxaana allah, caqligu waa cajiib, caqliga allah inoo hagaajiyo. boqoradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa